Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waxaan halkan soo dhaweynaynaa maanta Sheikh Mustafa oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliya. Sheikh, soo dhawow baan ku leenahay. Halkan dadka kugu soo dhaweynaya waa culimadii iyo xildhibaano iyo wasiiro hore oo meesha jooga iyo dad shacab intaba ah. Imaatinkaaga aad baan ugu faraxsannahay. Inaan ku faraxsannahayna waxaa cadaynaysa sida lagu soo dhaweeyey iyo dadka ku yimi qayb ka qaah oo ka qaata door aada u weyn dhismaha ummadda sidii loo dhismi lahaa xagga caqiidada iyo xagga akhlaaqda iyo waxyaabahaasoo dhan iyo jiritaankeeda intaba ah. Runtiina wuxuu ka mid yahay culimada dadka Soomaalida ee aadka ugu jecel yihiin. Waxyaabaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah culimada kale kala duwan yahay. Sheikh Mustafa runtii waa nin aada uga warhaya caalamka, marar badanna ka sheekeeya. Marka waxaan oran karnaa waa aqoonyahan muslim ah oo Soomaali ah oo diinta iyo isku darsaday culimada kale ee maadiga ah. Waxyaabahaas ayuu kaga duwan yahay culimada qaarkeed. Aada baanu kuu soo dhaweynaynaa Sheikh Mustafa, waana ku faraxsannahay imaatinkaaga. Intii aad joogtidna waxaan rajaynaynaa haddii aad laydmo in ay dadku wax badan kaga faa'iidi doonaaniin, gaar ahaan ardada jaamacadaha Puntland oo ay ugu horeyso saddexda jaamacadood aad ka jeedin doonto haddii aad laydmo lagjaro. Aadna ay ku xusaynayaan in haddii aad laydmo. Marka soo dhawo waanu ku leenahay, gacmo furan baan kugu soo dhawaynaynaa. Dowladda iyo shacabka intaba waa ku soo dhaweynayaan in aad baan ugu faraxsanahay imaatinkaaga, waana lagu sugayay. Waddankaagii weeye, gurigaagii weeye, marti kuma ahid. Soo dhawow, culimo badan oo maanta kaleeto hadday yimaadaan asaa loo soo dhaweeyeen baa jirta, laakiin adigu miisaa dheer tahay oo laisleeyahay, wax badan buu dheer yahay sheekhu, ayaa arrintaas kaliftay. Aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhawow kulle, wixii dambena haddii aad laydmo waa gadaal baynu iska wareysan doonaa haddii aad laydmo. Marka intaasaa oran lahaa anugu. Soo dhawow sheekh, inshaallah. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم وفقنا لما تحب وترضى وبعد هو هرين دولة دائية مامل كيو شعب كيد دويني وعلماء دواد بانوهم هاد نقية مقالة التاني وحرجيني ومقالة شخيجي كل بشخي قرات بضن له أقون الله نحرس الشيخ عبد القادر ايوه امر او مقاله دي سي اول وحنا اورن جري دمل شيخ ايو جوغه تغي ما يو وحكا اخري ما هي ان ودنك غوديس انا ان بدن ما سكن انا سومالدي دبدا كو داشه ان بان سلا بلدي غالده لغا ريبي كرو ايغون بان او تكتغي جري ان انت مدا هيد ودنك دخديس ما سكنين waamarkii koowaad ee aan waddanka isku dayeen aan dhex socdaan rajaynaya. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin culimada iyo maamulka iyo dadweynaha, aad baan ugu wada mahadnaqayaa. Insha allahu tacaala wax badan ma sideedee dadku aad baratid baan leeyahay, waa isbaran doonaa insha allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.